daawadayaal iminka waxaan ku suganahay guriga martida koonfur galbeed ee soomaaliya wuxuu ku yaalaa villa koonfur galbeed ee soomaaliya gurigan waxaa looga dirgalay in lagu soo dhaweeyo laguna martigeliyo dadweynaha ka qayb qaadan doona doorashooyinka dhowaan la filayo inay ka dhacaan guud ahaan gobolka soomaaliya bisha 17 November sanadka hadda aynu ku guda jirno gurigan waxaa dhisidiisa gacan weyn ka qaatay oo dhisay mid ka mid ah xildhibaanada koonfur galbeed ee soomaaliya ee mudanayaalka baarlamaanka koonfur galbeed ganacsadan ahaa in badan magaalada horumarinta sameysa ee waa ganacsato ee waa ganacsadaha bishaar gaawey hegelinteeda qayb ka ah gurigan wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo 3 hool wuxuuna leeyahay qolal jiif ah gurigan waxaa looga dalgalay in lagu soo dhaweeyo laguna martigeliyo dadweynaha ka qayb qaadan doona doorashooyinka dhowaan la filayo inay ka dhacaan guud ahaan gobolka soomaaliya bisha 17 November sanadka hadda aynu ku guda jirno gurigan wuxuu qayb ka yahay oo loo qaban karaa doorashooyinka leema ahan waxaa loo qaban karaa siminaarada wacyigelinta bulshada ururada bulshada sidoo kale hay-adaha ayaa ku qabsan kara hoolka wuxuu ka kooban yahay ilaa 3 hool wuxuuna leeyahay qolal jiif ah waxaa lagu soo dhaweynaa lagu martigelinaa duudyoga ku dhaqan koonfur galbeed ee dhammaan daafaha caalamka guud ahaan soomaalida wuu furan yahay martida lagu soo dhaweeyo magaca gurigan waxa weeye guriga martida koonfur galbeed ee soomaaliya ku soo dhawaada gacmo furan